maamulka Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ka bilaabeen dib u habeynta iyo diiwaangelinta ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Karkar. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire. Hannaankan ayaa qayb ka ah dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada Puntland. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdiye, taliyaha ciidamada daraawiishta Jeneraal Yaasin Cumar Dheere oo qayb ka ugu diga dib u habeynta ciidamada ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha ciidamada magaalada Qardho ay kaga sugan yihiin, waxayna booqdeen rugaha ciidanka ee xorgoble jeelka weyn ee magaalada Qardho iyo xarunta taliska qaybta, halkaasoo ay si habsami looga socoto diiwaangelinta ciidamada iyo tirakoobkooda. Si aan u fahanno ujeedada laga leeyahay dib u habeynta iyo tirakoobka ciidamada dowladda iyo kala saaristooda, waxaan wax ka weydiinay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Jeneraal Yaasin Cumar Dheere. Maanta waxaanu joognaa magaalada Qardho, waxaanu u nimid annagoo ah guddiga dib u habeynta ciidanka oo ka kooban guddoomiyaha guddiga, wasiirada qaar ka mid ah oo xubnaha ka ah guddiga, iyo taliyaha guud ee ciidanka difaaca annagoo ah. Halkan aanu saaka nimi, waxaanu u nimid inaanu ciidamada halkan jooga aragno, saxno, kala saarno, isla markaasna qaabkii loo marin lahaa diiwaangelinta saxda ah oo casriga ah aan u diyaarino. Saaka waxaanu tagnay xerada xolgoble, waanu ciidankaas tababarka ku jiray aanu la kulannay, kabacdina waxaanu soo marnay xabsiga dhexe ee magaalada Qardho oo aanu ciidanka halkaa joogay kala saarnay, diiwaangelintana lagu bilaabay iyo dhiigka qaadistii. Haddeerna waxaanu joognaa taliska ciidanka booliiska Qardho, ayaanu joognaa hortiina ka muuqdaanay ciidankii oo la kala saaray. Inta hadda saxda ay soo baxdana waxaa la marin doonaa diiwaangelintii casriga ahayd oo biometrika ahayd baa la marin doonaa. Dhammaan ciidamaduna meel ay joogaanba waxa weeye diiwaangelintaas bay marayaan, tababarna waa marayaan si lagu ogaado ciidanka dhabta ah ee jooga, isla markaasna ciidanka dhabta ah loogu helo xuquuqdooda joogta ah. Ujeedada laga leeyahay dib u saxidda ciidanka hadda iyo dib habeyntooda taas weeye. Taliyuhu waxa uu sheegay in dhowaan ay howlahan diiwaangelinta ka bilaabi doonaan gobollada Bari, Sanaag, Hayland iyo deegaanada kale ee Puntland. Ujeedada ugu weynna ay tahay in la helo tirada saxda ee ciidamada si kor loogu qaado tayadooda. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa markaanu halka ka baxnana inaanu sagno deegaamada kaleto oo ciidamadu joogaan, hadday noqon lahayd gobolka Sanaag iyo qaybta sagaala gobolka Sanaag iyo gobolka Bari intaba diiwaangelintaasay marayaan. Waa nidaam ciidanka oo dhan meelay joogaanba la marsiinayo, marka waa saxid weeye. Waxaan rabnaa in sidaa loo ogaado. Waxa la doonayaana wax kale maahan, waxa weeye ciidan dhab ah oo jooga oo macluumaadkooda oo dhan la diiwaangeliyo, isla markaasna loo ballanqaado inay helaanin xuquuqdooda dhab ah oo gacanta loo soo geliyo. Waad maqlayseen oo shaqaalaha shibilka ilaa iyo 3971 habeen saddexaad akoonkooda loogu shubay mushaharkoodii markii la mariyey biometrika. Annagana sidaasoo kale ayaan rabnaa ilaahay idankiisa inaanu ciidamada ka samayno oo qof walbaba xuquuqdiisa soo gurigiisa jooga akoonkiisa ay ugu soo dhacdo. Saasaanu rajaynaynaa marka Allah nagu guuleeyo ilaahay idankiisa inay taas nagu dhawaato rajaynaynaa oo maasantii. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.